20 sano kadib is-eri iyo baacsi waxay noqotay in ay ku qasbanaadaan reer galbeedka iyo Mareykanku in ay wada xaajood la furaan kooxda Taliban. Dhinaca kale kooxda Taliban kadib 20 sano oo duurka ah ma la heshiin doonaan oo shacabka ma u horseedi doonaan barwaaqo iyo bashbash. Waa waxa laga doonayo xukuumadda cusub ee dhistay Taliban. Dhinaca kale sidee ayuu noqon doonaa xaalka la sii heshiinta iyo sii socoshada in ay xiriir wada yeeshaan reer galbeedka iyo Taliban ta xukunta haatan Afghanistan. waa su'aasha ugu badan ee la isweydiinayay tan iyo 15 August kadib markii ay Taliban la wareegeen gebi ahaanba waddankaas. God is great, their fighters cry. In Kabul today, the Taliban spokesman had a message for the enemy. We have captured Panjshir with the will of God. waa mar kale iyo kooxdii Taliban oo 20 sano kadib haatan dawlad loo dhan yahay ka qabanqaabinaysa waddanka Afghanistan. haatan Afghanistan oo muddo ku jirtay xaalad kala guura. toddobaadkii ay kooxda Taliban ka baaraandegaysay waxay sameyn doonto iyo halka ay dalka ugu jahin doonto ayaa waxa ugu dambeyn soo baxday in la magacaabo golayaal loo dhan yahay oo markaas inkastoo ay ka maqan yihiin dad badan haddana lagu sii wadi doono horumarka iyo sii socoshada dawlad loo dhan yahay oo ay leeyihiin Afghanistan. dawladda Afghanistan ee cusub ee haatan ay Taliban ku abaabuleen ayaa waxa ku jira arrimo cajiib ah oo aysan filanaynin wadamada reer galbeedka iyo dunida inteeda kale. inkasta oo fikir ahaan ay wax badan iska bedeleen sidii laga rajaynayay kooxda Taliban oo ay horeyba u sheegeen in ay waxoogaa fudaydin doonaan dhinaca marka la eego tusaale ahaan dumarka oo ay siin doonaan kuraas ka mid ah xubnaha dawladda. balse laguma soo darin liiska wasiirada ee 20 wasiir ee la magacaabay ee xilgaarsiinta ah ama ku siismi doona xukuumad inta laga soo dhisi doono. inkasta oo haatanba ay muuqato inaysan ka dhex muuqan sida qaybaha bulshada ee waddanka Afghanistan ee laga tirada badan yahay oo kaliya ay isku cunuduubeen sida ay warbixinadu sheegayaan kooxda Pashtuga oo markaas iyadu xoog iyo tamar ku leh gudaha kooxda Taliban. Taliban markii ay la wareegeen waddanka Afghanistan 15 Agoosto oo markaasi ay gebi ahaanba si buuxda ugu dhigeen dalka Afghanistan marka laga yimaado dooxada lagu magacaabo Bashir oo markaasi ay ka talinaysay koox ka markaasi horjeeda oo doonaysay inay iyaduna inqilaabto oo markaasi la shaqeynaysay dawladdii hore. dooxadaas oo in muddo yar oo kooban ay ku dirreen ugu dambeyn ay si buuxda gacanta ugu dhigeen kooxda Taliban waxaa hirgashay toddobaadkii ugu dambeeyay in ay dalka si guud ahaan u maamulaan. haatan caalamkuna uu ku qasban yahay 20 sano ka hor ragii la baacsanayay 20kii sano ee la soo dhaafay in miiska wada hadalka iyo wada xaajoodka lala furo. xubnaha ka midka ah wasiiradan iyo dawladdan la soo dhisay ayaa waxa ku jira waxyaabaha cajiibka ka mid ah. tusaale ahaan ninka amiirka ah ee markaasi ugu sareeya ama mas'uulka ugu sareeya ee golahan ayaa waxa uu yahay mid ku jira khadka madow ama liiska madow ee Mareykanka oo ay ku dareen in ay yihiin dad si gaar ah loo baaxsanayo laakiin haatan noqday inay ku qasbanaan doonaan inay la wada xaajoodaan ninkaasi ay liiska madow ku dareen. toddobaadadii ugu dambeysay waxay ahaayeen kuwo si weyn looga dhul sugayay in ay xukuumad ay keento Taliban. ugu dambeyntiina waxaa indhaha lagu fiirinayaa qayb lagu kala duwan yahay oo bulshada caalamku ay siyaabo kala duwan uga farcelinayso. tusaale ahaan wadamada reer galbeedku waxay ka shirayaan oo ay doonayaan inay ka kulmaan sidii ay ula xaajoon lahaayeen xukuumaddaasi la soo dhisay inay macquul tahay iyo in kale maadaama lagu jabiyay oo halkaasi ay ku sugnaayeen 20 sano sida NATO oo horkacayay Mareykanku oo 20kaasi sano halkaasi kadib lagu jabiyay markii uu ka baxay waddanka Afghanistan askarigii ugu dambeeyay Ameerikaana. waxaa bilaabantay markaasi dabaaldegii ka dhanka ahaa in dalkoodu uu ka xoroobay shisheeyaha ee Afghanistan ee Taliban inta ay u dabaaldegayeen. dhinaca kalena xurgufta ayaa waxay u dhaxaysaa quwadaha caalamka sidii awalba iska cadeed. dhinaca kale wadamada bariga ayaa waxay wadamo fara badan ay xiriir saaxiibtinimo leh oo aad u wanaagsan la leedahay kooxdani Taliban sida Shiinaha, Ruushka, Turkiga iyo waddanka Pakistan ee ay dariska yihiin oo xoog iyo quwadba ku leh kooxda Taliban in uu ku afgarin jiray mar walba iyo wax walba u baahan tahay. taas oo iska cad kadib markii taliyaha u sareeyay laanta sirdoonka ee waddanka Pakistan uu halkaas kala qayb galay xukuumadda loo soo dhisay waddankaas Afghanistan.
maadaama ay kooxda ama qabaa'ilka Pashtuga ay labada dhinacba degaan waa Afghanistan iyo waddanka Pakistan. dooxada Panjshir ninkii kooxda halkaasi ka dagaalamaysay oo lagu magacaabi jiray Axmed Mascuud ayaa adduunka ugu baaqay in ay ka hor yimaadaan. waxaa ugu magacaabay in ay dowlad ay soo dhisaan kooxda Taliban aysan ahayn mid shaqayn doonta, maadaama ay ka cabsi qabaan in halkaasi ay saameyn weyn ku yeeshaan dadka halkaasi dega ee markaasi waa dooxada Panjshir ayna ka dhex muuqan xukuumadda. waxaa jira nin ay si weyn iskugu raacsayn inuu mujaahid yahay dadka reer Afghanistan oo dhan oo lagu magacaabi jiray Axmed Shah Mascuud oo ahaa raggii halgamayaasha ka soo qayb qaatay jabkii loo geystay midowgii Soviyeeti 1990 xilligaas oo la baacsaday oo laga bursaday gebi ahaanba waddanka Afghanistan. markaasi quwaddii midowgii Soviyeeti ee halkaasi ku sugnayd muddo dheer oo dagaal lagaga hortagay kadibna ay ka saareen sidii kooxdan xerta ahayd ee markii dambe Taliban isku bedeshay ee xooga badnayd. waxyaabihii la yaabka lahaa ee aadka looga cabsanay ayaa waxaa ka mid ahaa in ay Taliban soo celin doonto awoodihii kala duwanaa ee markaasi sida shareecada islaamka ee rasmiga ah ay ugu dhaqmi doonaan, maadaama waqtigaasi si rasmi loogu fulin jiray shareecada islaamka waqti xaadirkan la joogo. markii ay Afghanistan la wareegeen waxyaabaha ay hirgeliyeen doortadiiba waxaa ka mid ahaa sida kala duwanaanshaha in la kala fogeeyo ragga iyo dumarka, in aysan qol kaliya wax ku wada baran karin, in meelo kala duwan wax loo kala barayo macallimiin kala duwan, in ay wax baraan ardayda iyo dugsiyada kala duwan sida jaamacadaha. inkastoo arrinkaana ay jiraan mudaharaadyo yaryar oo si degan ay ula macaamilayaan kooxda Taliban askartooda ee gudaha magaalada Kabul ee markaasi kasoo horjeeda in markaasi dumarka ay gooni ka yihiin oo markaasi aan xataa loo dhiibi doonin xilal sarsare oo ka tirsan xukuumadda Taliban soo dhistay. dhanka kale jabka weyn ee Mareykanka soo gaaray ayaa waxaa ka mid ah in halkaas uu kaga baxay dhaqaalaha oo keliya in lagu qiyaaso 3 trilyan oo milyan oo dollar, taas oo cadaynaysa dhaqaalaha miisaan kale ee halkaasi kaga burburay Mareykanka iyo ciidamo iyo saanad military oo aad u tiro badan. diyaaradaha oo keliya ayaa boqolaal gaadhay halka taangiyada dagaalka ee ay kaga carareen garoonka diyaaradaha ee Kabul iyaguna boqolaal taangi oo dagaal ay gaarayaan. inkastoo uu sheegay talihii markaasi ugu sarreeyay ee Afghanistan ee Mareykanka u qaabilsanaa uu sheegay inaysan shaqaynaynin dhammaanba qalabka halka ay kaga yimaadeen ee military. kooxda Taliban ayaa si aan cadaadis ku jirin markaasi ula dhaqmaysa waqti xaadirkan gebi ahaanba waddanka reer Afghanistan bulshada qaybaheeda kala duwan, taas oo haatan ay xaaladu degan tahay dalku maadaama uu gacanta ku jiro kooxda Taliban oo markaasi ay xukuumaddiiba soo dhiseen. walwalka ugu daran ee wadamada reer galbeedku ka muujinayaan mar walba waddanka Afghanistan waxaa ka mid ah in ay dib u soo laabato quwadihii ay taageeri jirtay markaasi Afghanistan sida kooxihii Daesh iyo Al-Qaacida in ay soo afkarayso oo kadibna duulaan lagu qaado wadamada reer galbeedka, taas oo arrinka ay wadnaha farta kaga hayaan Mareykanka iyo xulafadiisu. wadahadallada magaalada Dooxa ka socday muddooyinkii iyo waqtigii dheeraa ee markaasi ay qaadatay wadahadallada kooxda Taliban ee lagu soo halkaasi waday muddadaas. waxyaabaha ugu wanaagsan ee Mareykanka uu warka ka farxinaya uu ahaa in markaasi aysan kooxda Taliban aqbali doonin in markaasi ay waddankooda u noqdo hoy laga hagi doono in lagu duulo dalal shisheeye. inkastoo ay jiraan waxyaabo ka duwan Talibantii hore ee 1990 ilaa 2001 haddana waxaa jira in si rasmi ay ugu dhaqmayaan shareecada islaamka, sida in waddanka oo markii hore ahaa jamhuuriyadda islaamiga haatan loo bedelay markaasi waddan islaami ah oo markaasi laga hirgelin doono keliya waxa diinta islaamka qabto ee imaaradda islaamka oo loo bixiyo halkaas oo amiir u fadhiyo, amiirkaas oo qaabilsan haatan in uu ugu sarreeyo gebi ahaanba. waxaa sidoo kale la magacaabay ra-iisul wasaare iyo 20 wasiir ee ka horan soo sheegnay. haddaba darsi noocee ah ayaa laga baran karaa dagaalada waddanka Afghanistan soo daashaday, dagaaladaas oo haatan soo idlaaday guushiina ay gaareen. haatan haddii Taliban ay ula dhaqmaan dadka reer Afghanistan si caadi ah oo sida tusaale ahaan oo kale waxaa jiray dokumentariyo ay ka carareen wadamada reer galbeedku, haddii ay la faqo waxaa laga soo saari doonaa liisas dad badan oo la dilay oo la qorsheeyay oo inta badanna ay soo hageen dad reer Afghanistan
in markaasi duqeymo qaar lagu dilay, qaar qacad inta lagu qabtay. dhammaan xogtaasi waxay noqon doontaa taariikh mug weyn haddii ay Taliban si toos ah ula macaamisho oosan markaasi aysan sameyn argudasho in dadkaasi la dabagalo ama la baacsado. haddii ay dhacdo in la baacsado, waxaa dhici doonta kala qaybsanaanta waddanka reer Afghanistan. laakiin haddii loola dhaqmo in taariikh mug weyn laga dhigo, whose fighters have looked like this since the Taliban